Beertiisa markii ay daaq u soo doonteen shimbirihii ama qoolleydi wuxuu isku haleynayaa dhagax inay u buuxaan ama sanduuqii dhagax inay u buuxaan. Mar walba oo shimbirahaas ay daaq u soo raadsadaan, dhagax ayuu ku firdhi jiray uu ku buri jiray. Labada u dambeysay maalin ayaa waxay dhacday inay ku dhacaan waddadii la mari lahaa oo beertiisa xaggiisa xigtay. Nin oo ganacsade ah ka ganacsada dahabka iyo luulka ayaa meesha soo maray. Ninkii ayaa labadii dhagax soo qaaday ayuu beerta ku soo leexday. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican. Isla markiiba wuxuu dhahay labadan dhagax xagga ayaan ka soo qaaday, adi ma xag u gantay? Haa, maxaa u gantay la dhahay. Wuxuu dhahay shimbiraha aad iyo aad i dhibanaya iskaga gimi. Marka waxaa loo dhahay labadan dhagax midkiiba waxaa kaa siinaya $10,000. Ninkan oo dhagax isku maleynaya macquul wala noqon waysay oo uu ku qoslay. Dhagax dhulkaas ka soo qaad maan $10,000 siinay. In luu dhadheelo oo luu ka tumay camal u qaatay. Wuxuu dhahay daacada halkii dhagax waxaa kaa siinaya $10,000. Macquul wala noqon waysay isla markii odayga oo dhagax soo qaaday wuxuu soo bixiyay lacag oo gaarayso $200,000. halkii dhagax $100,000 uu xisaabay. Labada dhagax saas isku qaatay $200,000. Ninkii markii loo sheegay labadan dhagax luul bay hadlay. Wuxuuna gadaal ka soo fikiray gadaal soo buraaray markaasuu siyaabay. Wuxuuna dhahay hadda ogaalaya dhagaxyadan inay oo dahab yihiin, beertan oo dhan waa iska dhaafi lahay. Muxuu u ogaaway muxuu u fiiri waayay beertan oo sanduuqan ka soo bixisay dhulkan inuu dhagax yahay muxuu u fiiri waayay. Ma ka fikirin markasta waxaa loo baahan yahay meesha aad qodaysid ama meesha aad fiirinaysid ama meesha faa'iido yar kugu jirto inaad ka fikirto aad ogaato wax walbo. Hadda ninkaas ma qabsan kartid maxaa yeelay dhagaxa dhulkaas ka soo qaaday adaa ku gantay laakiin dhulka ka soo qaatay jeebka si kasta u qaatataa ka qarsado ma qabsan kartid. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo meesha yarta oo faa'iidada kaa jirto in aad ka fikirto. Ninkaas hadda wuxuu ka fikiri lahaa arrimaha oo ganacsiyaal waaweyn ah maxaa yeelay asaa is khasaaray sanduuq dhagax uu helay. Muu ka ganacsado muu iska sii gado ama muu iska soo baarbaaro dhagax wuxuu yahay sanduuq inuu meel u dhigtay wuxuu iska dhigtay inuu shimbiraha iska raaco. Daawo shimbiraha la iskaga burnaa. Weligiis intuu isku maqlay dhagax ay dahab iyo weligiis intuu iska arkay oo ku horeysay saas oo kale loo jeedaa. Qisadeenan maanta halkaas ku ekeyd. Waxaan kaa codsanaa in aad subscribe ii saarto aad u sii dirto walaalahaada kale. Subscribe-na aad ka hilmaamin video-an shayna sii dheed si uu sii gaaro walaalkaada kale. Waa anigoo ah Mahdi Yacoob waa qisada dambe oo xigto.